xisbiga mucaaradkae ucid ayaa qaadacay go-aankii shalay kasoo baxay komishinka doorashooyinka somalilan ee ku aadanaa in doorashada ururada lagalo halka doorashada madaxtooyadana la gelayo sanadka so soo socdaywar-saxaafadeed kasoo baxay xisbiga ucid ayaa udhignaa sidatan maanta ay taariikhdu tahay sid toa bishatobaadshir ay isugu yimaadeen gudiga fulinta ee xisbiga ucid shirkaas oo lagu lafaguray xaaladda guud ee dalka gaar ahaan go-aankii sharcidarrada ah ee ay shalay soo saareen komishanka doorashooyinka qaranku gaar ahaan garabka muuse biixi markaannu aragnay go-aankii ay shalay soo saareen komishanka doorashooyinka qaranku gaar ahaan garabka muusebiixi inuu kasoo horjeedo islamarkaasna uu baalmarsan yahay xeer lambar kob yosaaahalabaatan labaatan guddiga fulinta ee xisbiga u cida markay arkeen in go-aanka komishinka doorashooyinka qaranku gaar ahaan garabka muuse biixi ay soo saareen uu ahaa mid lagu soo diyaariyey meel ka baxsan xafiiska komishinka doorashooyinka markaannu aragnay in garabkii muuse biixii ee kommishanku ay soo muddeeyeen doorasho aan sharci ahayn oo xeerkii lagu qabanayey aanu jirin sidoo kalena iska indhatren doorashadii sharciga ahayd ee xeerkeedii iyo dhaqaalaheediiba diyaarka ahaa ee madaxtooyada markaanu aragnay in <imitation> guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranku si badheedh ah oo sharciga baalmarsan u saxeixay warqadii sharci darada ahayd ee shalay kasoo baxday komishinka doorashooyinka qaranka ee ku taariikhaysnayd toddobiyo tobankii bishii toddobaad labakun iysadexi labaatanhaddaba guddiga fulinta xisbiga ucid waxa ay go-aamisay in go-aankii shalay kasoo baxay garabka muuse bixiya kommishinka doorashooyinka qaranka ee ku taariikhaysna toddobiyo tobankii bishii toddobaad laba kun iyo saddexiyo labaatan sumadeeduna ahayd tixraaca kommishanka ka lix afar iyo konton laba kun iyo saddexiyo labaatan aanay sinaba u aqbalayn go-aankaasi sharci darada ahaa ee nal an foydka guddiga fulinta ee xisbiga ucid waxay uga digaysaa guddiga doorashooyinka qaranku gaar ahaan garabka muuse bixi iyo xukuumaddaba in ay, ay, ay isku dayaan qabashada doorasho aan sharci ahayn sidoo kalena waxa aanu cod dheer ugu sheegaynaa in ay ku soo noqdaan xayndaabka sharciga guddiga fulinta ee xisbiga ucid waxa ay go-aankii shalay u arkeen mid sii kala diraya somalilan intii isku harsanayd